kulamadii xog waranka guddiga joogtada la yeelatay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka waxay kala yihiin kow guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda somaliland guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda somaliland guddoomiyahooda cabdirashiid maxamed cali taariikhdu markay ahayd 6/11 sabti wuxuu guddiga ka horjeediyey warbixin guud oo dhinacyo badan taabanaysa iyo waxqabadka guddiga doorashooyinka qaranka iyo qorshe howleedkooda kulanka guddiga doorashooyinka qaranka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo shan ka mid a xubnaha guddiga ugu horeyn salaam soo dhoweyn iyo isbarasho kadib waxaa guddoomiyaha guddiga joogtadu magaca guddiga ugu jeediyey guddiga doorashooyinka ammaan ku aadan sidii habsamida lahayd ee ay u hirgeliyeen doorashadii isa saarnayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay somaliland sanadkan dhexdiisa kadib waxaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka laga dhagaystay warbixin guud oo ku saabsan hay-addooda howlaha ay qaranka ugu xil saaran yihiin waxqabadkooda iyo qorshe howleedkooda mustaqbal ee guddiga warbixinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka jamhuuriyadda soomaaliya guddigu waxay ka garaabeen u yeedhidda guddiga joogtada iyo anshaxu oo ay qireen inay tahay dastuuri xaq waajibana guddigu u leeyahay iyagana guddi ahaan loogu leeyahay imaatinka waxay kaloo ay sheegeen inay wakhti badan geliyeen doorashadii kadib casharadii laga bartay iyo dib u eegista hawshii cuslayd ee ay qaranka qaran ahaan hirgeliyeen iyo abaabulka iyo udiyaargarowga howlaha soo socda ee khuseeya doorashooyinka in ugu soo aadan howlahaasina weli way socdaan way noo socdaan bay yidhaheen waxa kaloo ay sheegeen inay diyaar u yihiin doorashada sanadka dambe qorshaysan dhaqaalihii ku bixi lahaana aysan welwel ka qabin qorshuhuna waa mid wakhtiyaysan oo howl walba oo khuseysa doorashada la siiyey wakhti ku habboon sida diiwaangelinta oo kale waxay sheegeen kulanka ay guddigu kula yeesheen nairobi dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya doorashooyinka kaasoo loogu soo bandhigay casharadii laga bartay doorashooyinkii hore iyo inay ku wargeliyeen u diyaargarowga doorashada ku astaysan sanadka dambe waxaa kale oo guddiga doorashooyinku u bandhigeen daneeyayaasha ee daraasaynta iyo bandhigidda baahiyaha deg dega ah oo u baahan in wakhti hore la maareeyo oo ay doorashadu leedahay sidoo kale waxay sheegeen inay soo kordhiyeen qalab cusub oo casri ah oo hadda u baahan in la tijaabiyo si looga faa'iidaysto hufnaanta doorashada guddigu doorashooyinku waxay sheegeen inay la kulmeen daneeyayaasha doorashooyinka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu xisbiyada qaranka iyo cidda inaga caawisa doorashooyinka kulanka madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka waxaa laysla qaatay in doorashadu wakhtigeedu ku dhacayso loona diyaargaroobo sanadka 6 bilood oo ka mid ahna in diiwaangelinta loo diyaargaroobo oo diisembar ilaa juun ah novembar iyo wixii ka dambeeyana la gudagalo howlihii doorashada wuxuu kale oo uu tilmaamay in wakhtigu iska qorshaysan yahay haddana xilligii ansixinta miisaaniyadda lagu jiro halkaasna kharashkii doorashooyinka kasoo bixi lahaa kasoo bixi doono insha allah sidoo kale dowladaha iyo ururada inaga taageera doorashadu waxay ballan qaadeen inay taageero buuxda oo dhanka farsamada ah iyo dhanka dhaqaalaha ka geysanayaan qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaranku waxay dhankooda ka soo dhaweeyeen qabsoomidda doorashada iyo diyaargarowgeeda warbixinta kadib waxaa mudanayaashu weydiiyeen madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan su-aalaha la weydiiyey su-aalihiioo sidii minitiskoo kale u qoran halkan ay ku qoran yihiin haddaan iyaro tusaale idinka siiyo su-aasha koowaad ma jiraa qorshe aada ugu tala gasheen oo qorshaysan oo ka duwan nidaamka diiwaangelinta markaa su-aalihii iyagoo asamilitisa ayay halkan ku qoran yihiin waxba wakhti idinkaga lumin maayo oo akhrii maayo waa jawaabihii tooska ahaayo si ay transparency-gu u muuqdo aan halkan ku soo koobnay waxaan u gooyaa bejka ku xiga oo guddiga qaran ee tacliinta sare ee jamhuuriyadda somaliland guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay kulan xog wareysi a la yeesheen guddoomiyaha guddiga qaran ee tacliinta sare mudane salemaan dirir cabdi taariikhdu markay ahayd 13/11
وحجودي وكهر شيري وربحين جود ورين عيب بدن تعبان يسه يو حقبت كجودي كقرن التعليم تسرع يقرش هولات كوده كل إنك جودي كقرن التعليم تسرع وحكس وقيب جريج بدوميها يا جاسمها جود يلا بقى جاسم واحد يا جاسمها تشام عدها يا جاسمها أي سي تيجا كدي وح جدوميها جودي كقرن التعليم تسرع اللي جد جيستي وربحين جود أو كسافسن جودي ده هورها يقرن كأو حل سارينهين وحقبت كوده iyo qorshahawloodka oo mustaqbal ee gudiga warbixinta guud ee gudoomiyaha gudiga qaranka ee tacliinta sare ugu horeen gudoomiyuhu wuxuu warbixin guud ka bixiyay marxaladii tacliinta sare soo martay aasaaskii jaamacadaha dalka tirada ruqsadaha jaamacadaha la siiyay guud ahaan waa 84 iyo 2 college oo tirada jaamacadaha ruqsadaha ka haysta way Soomaaliland tirada shaqeysa maanta waa 40 jaamacadood tirada jaamacadaha xirmay waa 8 gudoomiyuhu wuxuu kale oo sheegay in jaamacadaha dawladda oo ka kooban 8 8 oo ku kala yaala gobolada dalka dawladdu kab siiso 32 jaamacadood ah oo kuwa gaarka loo leeyahay qorshahooda dalalka qaar baad qorshahooda dalalka laga keenay franchise baa la yiraahdaa iyo kuwa muwaadiniinta dalku aasaaseen fiira gaar ah kohor waxa la siin jiray kabka jaamacadaha 22 jaamacadood waxaana laga jiray 13 jaamacadood oo gaar loo leeyahay hadda macnaha waxa lagu soo koobay jaamacadihii public ahaa ee dawladdu lahayd gudiga waxa lagu aasaasay ama lagu dhisay xeer nidaamiye madaxweyne oo cadeynaya shaqada gudiga qaranka ee tacliinta sare kana madax banaynaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gudoomiyuhu wuxuu sheegay in wax laga bedelay qaab dhismeedkii hore ee gudiga tacliinta sare iyadoo la mideeyay agaasinkii tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo gudiga tacliinta sare kadibna la siiyay madax banaani buuxda madax banaanida iyo qaab dhismeedka cusub wuxuu sahlay in lagu gudbo caqabadihii taagnaa sida awooddii tacliinta sare oo ku urursanayd wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyadoo wixii shuruuc iyo nidaam lagu shaqeyn lahaa ay ku dhex jirtay shuruucda wasaaradda waxbarashada goobihii wasaaradaha waxbarashada iyo hay'adihii dawladda oo kala koray xeerkii tacliinta sare oo aan jirin habka loo maamulo deeqaha waxbarashada ayuu ka warbixiyey deeqaha waxbarasho waa laba qaybood oo kala ah kuwa dibadda ah iyo kuwa gudaha ah deeqaha waxbarasho ee dibadda waxayna siin jiray 10 dal oo kala ah Suudaan Kenya, Uganda, Yemen, Libya, Turkey, Malaysia, Masar, dawladda federaalka Ethiopia iyo dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Taiwan. Si kastaba ha u kala basaarin. Deeqaha waxbarasho ee dalalka kor ku xusan ay ina siin jireen waxaa carqaladeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo ku dooday deeqihii la ina siin jiray inay iyada la soo mariyo iyagoo u maamulay sidii ay iyagu doonayeen. dalalka iminka toos aynu uga helo deeqaha waxbarasho waxa weeye dawladda federaalka Ethiopia dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Turkey iyo Taiwan intii kale macnaha waxay aqbaleen qolada wuxuu dii deeqaha waxbarasho ee jaamacadaha dalka gudihiisa waxay kala yihiin deeq waxbarasho oo ay jaamacaduhu bixiyaan oo kala ah 6% jaamacadaha gudaha ee gaarka loo leeyahay iyo 8% oo jaamacadaha dawladda iyo 10% oo jaamacadaha dibadda ah okay, gudiga tacliinta sare waxay lacagta fiiga ka bixiyaan 95 arday oo dhigta jaamacadaha dalka ardayda toos fiida looga bixiyo waxaa lagu xulaa nidaam u dejisan gudiga qaran ee tacliinta sare miisaaniyadda gudiga qaranka ee tacliinta sare waxay sheegeen inay miisaaniyadda xafiiskoodu aanay dabooli karin baahiyaadkooda waxqabad loona baahan yahay in kor iyo kaabisba lagu sameeyo madaxyada qaarkood fiiro gaar ah gudiga joogtada iyo anshaxa waxa u muuqatay daldaloolooyinka soo socda oo khuseeya howlaha tacliinta sare ee dalka kow iyadoo aanay jirin siyaasadii qaran iyo xeerkii tacliinta sare iyadoo jaamacadaha dalka ka jira ay yihiin tira xaddaafa tayadooduna aada u hooseyso waxay gudiga qaran ee tacliinta sare ka cawdeen in miisaaniyadda loo qoondeeyey ta qaranka
لوگو قدری تقرن که آنی دبولی کرین حولها قرن ای هیان. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان